سؤالك هو ديو دقائق لاس عارض مجرى شغالة وسامي كوي الشيء أو كبحي شغالة دوردة رتي دور بحنتا أنا كلها إنه رنتي سينني معلومات كمركا قرشيا شيء ده يوحي بها نو قرشيا سن سيدو كلا سؤال شهادة رنتي ده وحي بها نتها إن سيد دار أو قطر دار لو قالوا دقائق وسامي فربضن أيود دقائقي دقائله ينولشي بمشي ده بكويا شيء وأنا runtii arin suguud looga wada shaqeynayo cid kasta taabatay oo idinkoo saxaafada inay taabatay oo shaqala farabadan oo saxaafadiina kamid ay runtii ay taabatay oo joogay gobolka shaqala farabadan oo hay'ad shaqalaha diwaan gashanay oo gobolka joogay taabatay marka runtii waxa rajaynaynaa in Ilaahay dagaalka inaga dhameeyo guulna runtii aanu ka gaarno way barka shaqala ka baxay ay taabatay saabaysay een ka hay'ad shaqalahan waxaad keenay sanadku taas waxa u taala siyaasadii iyo hanaanka hay'ad shaqalo si lagu raqay ma aha mid halkan aan koow iyo laba ka sheegayo marka runtii taas waxay u baahan tahay kulanka gaara kulankan maadaama kulanku waa Soomaalida tiraa salaad kasta waqtigeeda la tukada marka kulanku maanta wuxuu daarnaa inaan golaha wakiilada uga warrano